kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii kororsa aqoontaada. dhegeystayaal toddobaadkan waxaa aanu si gaara u eegi doonaa caleenta cagaaran oo innaku inta badan aynu ka naqaano salarka, kaabashka, koostaatada iyo baqalka iyo kuwo kaleoo aad u fara badan ayaa intaba waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin khudaar faa'iidooyin fara badan u leh, waxaana ku jira maadooyin fara badan iyo faytamiino aad iyo aad u fiican iyo macaadiin intaba. gaar ahaan toddobaadkan waxa aynu aad u eegi doonaa marka la eego salarka. dhegaystayaal, sida aynu wada aragno, salarku waxa uu ka mid yahay caleemaha cagaaran, waxaana ku jira faytamiino xoog ah oo uu ka mid yahay faytamiin eega, siiga, beta cariton iyo macdanta calcium folatite fiber oo ah guushka, waxaana u fiican yahay caafimaadka guud, waayo ma jirto wax kolestarool ah amase milixa oo uu leeyahay. sidaa darteed ayaa culimada caafimaadku iyo dhakhaatiirtuba waxa ay had iyo jeer kula taliyaan dadka dhiigkarka qaba in cuntadooda marka saddex meelood loo eego ay ka dhigtaan khudaarta, kuwaasi oo ah aad u jaban isla markaana faa'iidooyin fara badan leh. sidaa darteed ayaa waxa aanu jecelahay in dadkeennu had iyo jeer inta badan, xataa hudheelada qaar haddii aad aragto, waxaad arkaysaa dad salarka ambasu xaafadahaba marka loogu daro iska guraya. taasi ayaa waxaanu leenahay saxanka bariiska ee ay cunayaan waxaa berber yaalla in yaroo salara, taasi oo salarkuna uu u fiican yahay, waayo khudaar ayaa lagu daraa, liintii baa lagu darayaa, tamaandhadii baa lagu darayaa, waxaa lagu darayaa basashii cadayd ee mararka qaarkood iyo limba itaalkiisa waxa khudaarta kale ee uu helo. sidaa darteed ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay cuntooyinka aynu cunayno mid inoo dheeli tiraya, isla markaana faa'iidadiisa caleenta yare aynu salarkeennu aragnaa ay leedahay faa'iido fara badan. sidaa darteed ayaa waxaa lagama maarmaana in aynu had iyo jeer isticmaalo salarka ama caleemaha kale ee cagaaran, sida uu ka mid yahay koostaatada, sida uu ka mid yahay kaabashka iyo kuwa kale ee la midka aba. maalintii oo isticmaalka salarka waxa uu ka ilaalinayaa qofku saxanka yare salarka ee khudaarta yare ay ku jirto ee kala noocii, waxa uu ka ilaalinayaa xanuuno fara badan oo kugu dhici lahaa iyo weliba gabowga oo jidhkeenna uu ka ilaalinayo, gaar ahaan ina uu duumo ama inuu helo biyo fiican, waayo jidhkeennu 70% waxa uu ka samaysan yahay biyo. sidaa darteed salarka waxaa ku jira biyo fara badan oo had iyo jeer inaga ilaalinaya naashifka. marka aynu eegno dabiici ahaan waxa uu u fiican yahay caafimaadkeenna guud, gaar ahaan haddii aynu soo qaadanno faa'iidooyinkiisa mid aynu u eegno, waxa uu leeyahay guush dabiici ah oo caleenta salarka, waxaana ay yareysaa hoosna ay u dhigtaa kolestaroolka xun ama saddexda ku badata jidhka, taasi oo keenta xanuuno fara badan oo dhiigkarku uu ugu soo horreeyo. waxaana aynu waayahan dambe ogaanay in kolestaroolka ama saddexda oo jidhka ku badata inay dhibaatooyin caafimaad ay keento, taas oo ay ugu horreyso in uu qofka had iyo jeer ay ku keento xanuunada dhiigkarka, dabeetana xanuuno kaloo daba socda dhiigkarku ay halkaasi qofka ay kasii daba galaan. waxa ay caawisaa isla markaana kantarooshaa sonkorta dhiigga. sonkorta dhiigga ayaa had iyo jeer iyaduna dadka dhiigkarka qaba iyo kuwa kale macaanka qababa, isticmaalka salarku waxa uu ka dhigaa inuu had iyo jeer sonkorta caadi ka dhigto. waxa kale oo iyadana uu hagaajiyaa caloosheenna oo uu ka ilaaliyaa constipationka amba inay istaagto, iyadoo istaagga calooshuna uu keenayo waxyaabo fara badan oo xanuuna ah. waxa uu leeyahay guush fara badan, sidaa darteedna waxa uu yareeyaa xanuunada kansarka noocyihiisa fara badan oo maanta la og yahay in raashinkan dabiiciga amba waxyaabo badan oo dhakhaatiirteennu ay noo sheegaan oo aynaan innaku inta badan garanaynin in ay kansarka ay keenaan. sidaa darteedna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha had iyo jeer inaga ilaalinaya cunista. waxa uu ka mid yahay khudaarta ambase furutiska ku dhex jira ee faraha badan leh salarka la saarayo, sida
haddii aynu ku darro liintii haddii aynu ku darro muuskii haddii aynu ku googooyno basashii tamaandhadii iyo kuwa kale la midka ah intaasiba waxa ay noqonaysaa khudaar saa'ida oo kullooduna faa'iido fara badan u leh waxaanay hoos u dhigaan dhiikarka waxaanay yareeyaan khatarta xanuunada wadnaha iyo weliba xanuunada indhaha ah ku dhaca iyo kuwa caloosha iyo weliba in ay inoo furto oo waxa lagu tilmaamaa dadka inta badani waxa iyo ku isticmaalaan oo qura inuu abitaydka u kordhiyo ama uu cunshada u furo ama abitayser baa la yidhaa waayo dad badani waxa ay ku daraan maadooyin kaleo khalku ka mid yahay oo waxyaabo kale ka mid yahay laakiin innaku inta aynu naqaanaa waa intaasuun taasina waxa weeyaan in ay had iyo jeer qofka ay u furto shahiyadda amase in abitaydka waxa kale uu fiican yahay kontaroolka jidhka isticmaalka salarku waxa kaleeto isagana dadka qaar sida aynu soo sheegnay khudaartaasi marka ay ku daraan ayaa uu faa'iido fara badan leeyahay lafaha wuu xoojiyaa waxaana ku jira faytamiin keega kaasi oo isaguna lafaheenna ilaaliya gaar ahaan haweenka iyo dadka qaar oo aad ku aragto xataa ilkahoodu in kaalshiyamto ay ku yartahay amba lafahoodaba waxaa kale oo indhaheenna uu ka ilaaliya in uu caddaan xoogu ku dhaco amba madow taasi oo lagu tilmaamo in ay filtargareeyaan ilayska cadceedda waxa kale oo la ogaaday haddaba salarka yaraynu ka hadlaynaa waxa kale oo uu hagaajiyaa maqaarkeenna si caadiyana waxa u shaqeeya kuwaasi oo siiya islamarkaana waxa uu leeyahay tamar ayaa ku jirta salarku waxa uu fiican yahay ina uu ilaaliyo wadnaha waxaana uu hodan ku yahay folitaydka iyo faybarka oo guushka ah kuwaasi oo ilaaliya in faalig uu inagu dhaco salarka waxaa ku jira biyo fara badan kaasina waxa uu inaga ilaaliyaa jidhkeenna ina uu fuuq baxo salarku waxa uu ka mid yahay ama dalal badan oo indiya ay ka mid tahay ayaa salarka had iyo jeer waxaa xilli kasta oo ay raashinka caadiga ay cunayaan waxaa barbar yaalaa salarka sidoo kale inakuba had iyo jeer waxaynu isticmaalaa qadooyinka iyo xilliyada kale ee aynu wax qaadanayno salarku waxa uu fiican yahay jidhka waxaanu ka ilaaliyaa gabowshaha waa sunsaare kaasi oo salarku lagu tilmaamo inay ku jiraan maadooyin fara badan oo jidhkeenna ka ilaalinaya dhibaatooyinka faraha badan leh sidaa darteed ayaa isaga oo qura kuma koobna ee waxaa sida aynu soo sheegnay waxaa ka mid a salarka kaabashka koostaatada iyo kuwa kale ee jira khudaarta dhammaantood waxa ay leeyihiin faa'iidooyin fara badan kuwaasi oo ay ku jiraan faytamiino iyo maadooyin kale oo fiican faytamiinadaasi waxaa ka mid a khudaarta lagu daraya salarka faytamiin e baa ku jira sink baa ku jirta macdanta magnesium baa ku jirta faytamiin e baa ku jira waxaana ay yareeyaan had iyo jeer sidii aynu carabka ku dhufanay dhammaan khudaartaasi in ay hoos u dhigaan kolesteroolka dhiikarka isla markaana jidhkeenna ay ka dhigaan caafimaad joogta ah todobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gabagabaynaa dhinaca farsamada iyo hannaanka montaajka waxaa ka hagayay waa sacad axmed caydiid oo barnaamijka inta badan inoo habeeya iyo anigoo idin leh sidaas iyo nabadgelyo